kusoo dhawaaday calamsida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe share gumbeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay madaxweyne farmaajo qatar amni gala islamarkaasina ka baaqday safar oo ku tagi rabay meel ay al-shabaabka hal kilomitir oo keliya u jiraan islamarkaasina ay ku hareereysan yihiin waa degmada baraawo ee islamarkaasina xariga laga jaraya garoonka cusub oo halkaas ay ku qulqulayaan wufuud kale oo ka timid koonfur galbeed ayaa waxaa maanta la sheegay inuu madaxweyne farmaajo halkaas aaday islamarkaasina waxaa soo dhacday hadda inuusan baxaynin xaalad amni darteed farmaajo oo lagu qalqaaliyay amni inuu halkaasi amni ka jiro islamarkaasina kadib la ogaaday misa la yidhi ma aadi karti safarkaasi haddaba ilo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya in madaxweynaha dalka mudane maxamed cabdulaahi farmaajo uu ka baaqday safar uu maanta ku gaari lahaa magaalada baraawo ee gobolka shabeellaha hoose taas oo caasimad u ah reer koonfur galbeed madaxweynaha ayaa si cad loo sheegay in sababta keentay inuu ka joogo socdaalkiisii ay sida la hadalhayay maanta ahayd inuu gaaro halkaasi islamarkaasina ammaan darteeda halkaasi loogu cabsaday farmaajo iyo dadkii kula taliya ayaa la yidhi halkaasi waa ammaan aad islamarkaasina markii arrinta lasoo xaqiijiyey uu safarkiisa dhab noqday ayaa laamaha ammaanka waxay sheegeen in al-shabaab ay duulaan xooggan kusoo qaadi karaan degmada baraawo islamarkaasina daqiiqad ku qabsan karaan si kastaba ahaatee madaxweyne farmaajo laga soo gaaray islamarkaasina laga baajiyey safarka sida la filayay madaxweynaha dalka ayaa xariga ka jari lahaa garoonka diyaaradaha ee baraawo oo waddada ay diyaaradaha ku ordaan la dhisay iyo mashaariic kale oo aada u culus islamarkaasina halkaasi uu u tagi lahaa inuu halkaasi xariga ka jaro garoonka madaxtooyada soomaaliya kama aysan hadlin waxa baajiyay socdaalka rasmiga ah ee madaxweyne farmaajo ku aadi lahaa magaalada baraawe hase yeeshee warar hoose ee calansida media ay helayso ayaa sheegay in halkaasi ammaan amni darro darteed loo joojiyey taas beddelkeeda wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha lafta gareen ayaa gaaray halkaasi iyada uu xariga ka jarayo islamarkaasina dhowaan la filayo in koonfur galbeed ay u guurto baraawe oo ah caasimada rasmiga ee maamulkeeda si kastaba ha ahaatee weli mausan ka hadlin xataa lafta gareen arrinta baajisa madaxweyne farmaajo islamarkaasina halkaasi wararka fila soomaaliya kasoo bixi doona dib kasoo gudbi doono wararka kasoo kordhay magaalada baraawo ayaa sheegaya in wafdiga uu si rasmi ah halkaasi ugu degay madaxweyne lafta gareen taas oo la filaya in madaxweyne farmaajo ku dhiiso halkaasi uu tago si kastaba ahaatee lafta gareen ayaa hawshiisa iska sii watay oo gaaray halkaasi islamarkaasina xariga ka jaraya madaxweyne lafta gareen iyo wafdigiisa ayaa waxaa goordh maanta ama waqti dhow ay gaareen degmada baraawe oo kusoo dhaweeyeen guddoomiyaha gobolka shabeellaha hoose mudane ibraahim aadan cali najax iyo xubno ka tirsan maamulka degmada ee qeybo kala duwan ee bulshada ayaa halkaas kusoo dhaweeyey ujeedka madaxweynaha koonfur galbeed ee uu tegay baraawo ayaa ah sidii uu xariga ugu jari lahaa garoonka diyaaradaha baraawe oo dib u dhis xooggan lagu sameeyey islamarkaasina madaxweyne farmaajo qeyb uu ka ahaa si kastaba ahaatee saan warkayna ku sheegnay madaxweyne farmaajo halkaasi xaalad amni ugu baaqsaday wafdiga madaxweynaha koonfur galbeed ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka maamulka koonfur galbeed cabdiqaadir shariif sheekhuna maye iyo wasiirka degedaha iyo gaadiidka badda iyo mas-uuliyiin kale aada u culis sidoo kale waxaa lagu wadaa in mashaariicda horumarineed laga fuliyo degmada baraawe ee gobolka shabeellaha hoose wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa daawadayaal sababta madaxweyne farmaajo iyo qorshaha iyo meesha iyo dadkii kula taliyey inuu aado halkaasi dhinaca kale james swam oo gaaray garowe lana kulmay madaxweyne dani islamarkaasina warar xasaasi halkaas kasoo saaray madaxweynaha puntland mudane saciid cabdulaahi dani ayaa madaxtooyada puntland ee garowe kusoo dhaweeyey wafdi ballaaran oo hogaaminaya ergega gaarka ee qaramada midoobay ee u qaabilsan soomaaliya master james swam madaxweynaha puntland master saciid cabdulaahi dani iyo danjiraha james swam ayaa kulanka kadib si wada jira ula hadlay warbaahinta madaxweyne cabdulaahi dani ayaa sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin doorashada soo aadan ee soomaaliya xoojinta amniga dimuqraadiyanta iyo hirgelinta qorshaha horumarinta puntland ayaa layidhi ergega qaramada midoobay ee soomaaliya ee james swam ayaa dhankiisa xusay in qaramada midoobay ay sii wadi doonto taageerada dhinacyada badan ee leh ay siiso reer puntland islamarkaasina ay garab taagan tahay si kastaba ahaatee doorashada ayaa isku soo hadal qaadeen ka dhicaysa dalka islamarkaasina xilli uu suluugsan yahay madaxweyne saciid dani doorashada qaabkii u dhacayso uu ka shikisan yahay madaxweyne farmaajo ee filla soomaaliya dhinaca kale sacuudi carabiya oo dal kugal u diiday 9 waddan oo laga helay cudurka xooggan ee adduunyada qabsayda islamarkaasina coronavirus lagu magacaabo dowladda sacuudi carabiya ayaa markii ugu horreysay xayiraad toos ah oo dhanka safarada kusoo rogtay qaar ka mid ah waddamada laga helay cudurka coronavirus oo si aan caadi ahayn ugu faafay dunida inteeda kale sacuudiga ayaa sheegay in xayiraadku meel gaar ah ay kusoo rogeen safarada muwaadiniinta u dhalatay ilaa 9 waddan oo laga helay cudurka coronaviruska dowladda sacuudiga ayaa sababta xayiraadaas ku sheegtay inay tahay sidii loo xakameyn lahaa faafinta cudurkaasi oo gilgilay dunida oo dhankaas oo markii hore
kasoo bilowday waddanka China isla markaasina xasuuq baan u geysay wakaaladda wararka ee Sacuudiga ee marka la soo gaabay loo yaqaano SBA ayaa 9 waddan ee maca ay muwaadiniintooda xayiraadda la saaray ku kala sheegtay sida tan Imaaraadka Carabta waxaa la yidhi soo ma gali karaan qof kasta oo ka imaada Imaaraadka Carabta Bahrain ayaa sidoo kale laga mamnuucay Lubnaan ayaa sidoo kale la mamnuucay Kuwait sidoo kale Kuuriyada Koonfureed Masar Suuriya Iraq iyo Talyaaniga ayaa la yidhi sababtaas ka dambeysa ayaa waxaa la leeyahay inay waddankooda soo galin maadaama lagu soo darin dalka Iran oo ah dalka labaad ee cudurkani aad u baabi'iyey ayaa gabi ahaantoodba reer Iran aysan usoo safin dalkaasi Sacuudiga sidoo kale wakaaladda SBA ayaa sheegtay in go'aanka uu la socdo amar kale oo ah in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo dhammaan muwaadiniintii waddamada kasoo jeeda ee Sacuudiga soo galay 14 maalmood ugu dambeeyay baaritaan xoogan lagu sameeyo sidoo kale waxaa la soo saaray amar lagu joojinayo duulimaadyada hawada iyo badda ee u dhexaysa boqortooyada iyo dalalka sagaalka ah ee cudurkani laga helay cudurka coronavirus ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kusii faafaya waddamo cusub oo ku yaala adduunyada dhinaceeda kale waxaana ilaa hadda lagu guuleysan la'yahay sidii loo hortegi lahaa faafintaasi cudurka isla markaasina loo soo saari lahaa daawo tayo leh si kastaba haatee cudurkani ayaa waxa uu noqonayaa cudurkii adduunyada oo idil safka maray dhinaca kale yuusuf garaad oo ogaaday wuxuu yidhi ogaada anigu xil kama hayo galmudug ayuu yidhi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee soomaaliya yuusuf garaad cumar oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ee facebook ayaa ka hadlay munaasabadda calay masaarka madaxweynaha galmudug garabka dowladda axmed madoobe garabka dowladda aan idhaahday ee qoorqoor oo isaga gudbiyey loogu dhigay qabanqaabada isla markaasina xubnahaasi lagu diray yuusuf garaad yuusuf garaad cumar ayaa sheegay inuu aqbalayo hawsha oo uu xil saaray madaxweyne qoorqoor isagoo tilmaamay inuu arko howl qaran oo uu dalkiisa u qabanayo sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in madaxweynaha galmudug oo mar ay ka wada tirsanaayeen xukuumaddii qayre oo uu ka taageeray musharaxa kale sidaasi oo ay tahayna uu uga mahad celinayo adeega u gartay inuu reer galmudug u qabto ugu dambeyntii wuxuu yuusuf garaad cumar ku wargelinayaa saaxiibada la soo xiriiray iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed in uusan xil ka qaban galmudug haddaba hadalladiisi waxaa ka mid ah anigoo xirinaya baahida iyo soomaalida ee u qabto in ay siyaasadda xasisho oo fursad kasta oo suurtagal ah loogu faa'iidaysanayo siyaasiyiinta dhexdooda iyo shacabka iyo siyaasiyiinta ay isfahmaan isuna soo dhowaa isuna dhowoodaan isla markaana tixgeliyaan soo jeedinta madaxweynaha galmudug oo inta waxaa inkasta oo aan mar ka wada tirsanayn xukuumadda aynan mar kasta isku ra'yi ahayn ogna in uu og yahay in aan taageeray musharax kale waxaan aqbalay howshii oo ii xisaaray oo ah qabanqaabada munaasabadda caleema saarka taas oo aan u arko howl qaran oo aan u qabanayo dalkayga hooyo ayuu yidhi madaxweynaha galmudug waan uga mahad celinayaa inuu inuu iskii u garto in aan adeeggaas muhiimka u qabto galmudug waxaan u arkaa qadarin gaar ah in aan guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee sharafta badan kala shaqeeyo caleema saarka dowladda dadweynaha soomaaliyeed ee galmudug rajo geliya haddaba inta aan taagtu tahay bilow rasmi ahna u noqdo dib u heshiisiinta ifafaaladeeda muuqda ayuu yidhi talooyin aan arkay iyo saaxiibada qaar ila soo xiriiray waxaan leeyahay adinka oo aad ugu mahadsan qadarinta aad ii haysaan ogaada anigu xil kama qaban galmudug ayuu yidhi maahi mana rabo in aan noqdo in iskala weynahay laakiinse dadkiiga iyo deegaankayga aad ayaan u jeclahay isla markaasina awood ayaan u leeyahay inaan wax u qabto ayuu yidhi si kastaba haatee wasiirkii arrimaha dibadda yuusuf garaad oo siyaasad ahaan aan si rasmi ugu soo horjeedin dowladda federaalka soomaaliya laakiinse markasta xaalad ay dhacdo qoraal soo saaro ayaa waxa uu leeyahay qoorqoor inaan markani oo ii xil saaro inaan ka mid noqdo caleen masaarkiisa waa ku faraxsanahay waa aan soo dhaweynayaa halkaniga daawanaysa waa calan sida media fadlan nala joogo subscribe saaro gambeelka furutaa wararkii ugu dambeeyey xiisad xasaasi ayaa noo soo socdo madaxweyne farmaajo iyo dalal iyo siyaasad kale oo culus ayaa noo soo socota